hay'adaha diyaar garowga afoonka kaydka raashinka qaranka ayaa gobolka Togdheer waxa ay ka daafurtay qaybinta raashin loogu talagalay in la gaarsiiyo bulshada danyarta ah ee ku nool deegaanada Hoosimada gobolka Togdheer waxaana uu goorreen halkaas ka hadlay sidoo ah hay'adaha diyaar garowga afoonka kaydka raashinka qaranka waxaana uu ka waramay deegaan ay gaarsiinayaan bulshada danyarta ah ee ku dhaqan deegaanada kala duwan gobolka Togdheer iyo sida loo soo xulay dadka baahida u qaba in la gaarsiiyo deeqda raashinka ay bixinayso hay'adaha diyaar garowga afoonka kaydka raashinka qaranka iskana kaashadeen boqortooyada Saudi Arabia waxaanu halkan gobolka Togdheer ka daafureynaa wajiga saddexaad deeqda Malik Salmaan oo soo dhiibay oo ka kooban 6 item runtii gobolka Togdheer waxa ka faa'iideysanaya 4500 oo qoys ayaa lagu qaybin doonaa insha Allah Ilaahay ka dhigo oo wax raashin tayo leh oo 6 nooc ka kooban alxamdulillah rabbil alamin aad iyo aad ugu mahadnaqayna boqor Salmaan waxaan u ducaynaynaa waa khayr qaba Allah ugu bedelo waxaan kala runtii u yeesagana aan maartay ku amaanayna hawshaas hay'adda Narfor mareeyahan ee hay'adda Narfor gudoomiyaha Narfor mudane Faisal Cali Sheikh oo runtii soo ku suntan horumarkaas iyo dadaalkaas dheeraadka runtii Mustafa Abdullah Hashi agaasima waaxda gargaarka ee hay'adda diyaar garowga afoonka kaydka raashinka qaranka oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa ka waramay xiriirka wada shaqeynayd ee ka dhaxeeya hay'adda iyo boqortooyada Saudi Arabia waxaana uu sheegay in guud ahaan gobolada dalka ay si rasmi ah u gaarsiin doonaan deeqo noocan oo kala halkan joogno waa qoweyta gobolka Togdheer aan ka daafurno mashruuci ku deeqday mamlaka Carabiga Saudiya King Salman Charity dadka tabaaleysan ee abaartu saameysay gobolada Soomaaliland annaga ka hay'adahan waxa noo qorsheysan ama istaraatiijiyad ku jirta in wax taakula ama macaawino ka timaada ama dawladda guddiga heer qaran ama dawladda Soomaaliland la saaxiibka ah wixii taakulana soo gaadha sidii barnaamijkeeda iyo qorshaheedii ayaan ku saarnaa si transparency dadka loo soo qoraa hagan aad iyo aad waxaan u mahadcelinayaa barnaamijyada gobolada iyo golaha deegaanka gobol kastaba oo si wanaagsan loo shaqeeya oo dadkana la tulkooba si gaar ah waxaan u mahadcelinayaa tiimka Natfor ee gobolada jooga ee xagga hawlaha gargaarka iyo gurmadka ka shaqeeya Mas'uulka Saudi Markii Subanu Salmaan oo isna dhankiisa ka hadlay ayaa sheegay in Soomaaliland ay mar walba ay kala shaqeeyaan gaarsiinta deeqaha kala duwan gaar ahaan bulshada baahida u qabta Xamse Qurbani warbaahinta dawladda